waanu ka buu kuma qornaanayno kumana oolayno cayada iyaduna ku oolimayso waanu ka dhiidhiyeynaa inta inaan ciidagalay meesha waxa wallaahi oo billaahi ah inaanan qaadanaynin buugaas inaan lagu dhigayn taariikhda xaal kama rabno xoolo kama rabno reerkoodana xaal kama rabno waxaanu doonaynaa wasiirka ama inuu madaxweynuhu ku taageero caydayada ama inuu wax ka qabto xaalkaygu wuxuu noqonayaa ninkaas oo annaka habla ahaana soo hor fadhiista xaalkaygu wuxuu noqonayaa buugaas oo la gubo uu horteeda ku gubo soo ururiyo tii ka dhacda berri waxa ima doona madaxweynaha berri waxa ima doona madaxweynaha madaxweynaha berri iman doona muuse biixi cabdi waxaan leenahay waddadaanu ku istaagaynaa waxaa jirtay inaanu ka hadallay arrinkaa afar habeen ka hor aanu si wanaagsan uga warsugaynay bulshadu ka dhashay ninka sidaa u hadlay annagoo sugayna ninkaasi wuxuu sameeyey in uu noo weydaarto suldaanka yagii oo waxba ogeyn isagiyo rag biidha qaatayaala lacagna uu ku bixiyey oo waxaan ku dhintu suldaankii noo weydaartay uu u tegay waxaan u sheegaynaa suldaanka aad wax u qorisaanaan arrinkaa waxba ka ogeyn inaanay arrinkaa waxa layala wax ka jira aanay jirinin arrinkaa aanaan ku qanacsanayn aanaan maqlahaynin afar iyo labaatan saacadood gudahood haddii aan ninkaa wasiirkaa ee caayay abuhayaga ee hooyadaya caayay ee walaashaya caayay ee gabadhayada caayay haddii ee buugga ku qoray ee laibrariga ku hubinaya ceebta abuhayaga haddii aan waxba laga qaban wallaahi oo billaahi oo tallaahi afar iyo labaatan saacadood gudahood haddayna xukuumaddu wax kaga qaban annaga way naga arkayaa annagaa ka jawaabayno wasaaraddiisa ugu tegayno wallaahi oo billaahi oo tallaahi arrinkan afar iyo labaatan saacadood gudahood ayaan wax qabad weyn ka sugaynaa hadduu ninkaasi ka soo jawaabi waayo arrinkaana wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan ku dhahay annagaa wax ka qabanayna annaga nimanka suldaanka iyaga arrinka usoo dhuuba lacagta nagu qaatay iyagaa ka shanlayn doona anu wax kalama odhanayo dadkaan horeba wax loo weydiin jirin heede inay annaga intii saxaafada soo fadhiistan yidhahdaan arrinkaasi ma jiro iyagaa ka shanlayn doona annaga